iyadoo Soomaalidu ay si weyn uga wadaan waddankan Djibouti qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo hadana waxa si weyn u soo kordhaya maalgashiga ay ganacsatada Soomaaliyeed ku sameeyaan dalkan Djibouti. Maalgashiga oo isugu jira qaybo kala duwan ayaa waxa ka mid ah dhismaha guryo degan ah oo dadku ay degaan, kuwaas oo isugu jira kuwa iiba iyo kuwa kireeya iiba intaba, waxaana maalgeliye ganacsata Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka hirgeliyeen waddankani qaybo kale oo ay ka mid yihiin warshado yaryar oo sameeya qalabka dhismaha guryaha. Waxaana sidoo kale Soomaalidu ay ku leeyihiin dalkan Djibouti bangiyo waaweyn, kuwaasoo ah kuwa ugu horreeya marka loo eego ganacsiga dalkan Djibouti iyo sida dadka ay ugu xiran yihiin. Bangiyadan ayaa waxa ay fuliyaan howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay dadka guryo u dhisaan iyo in ay dadka ganacsatada lacaga amaahiyaan, dibna ay lacagahaasi kaga qaada. Soomaalidu waxay qayb ka yihiin ku nool waddankani Djibouti ganacsiga isku xira Itoobiya iyo waliba sidoo kale Djibouti, gaar ahaan marka loo eego baawurta transitka ee qaada alaabooyinka oo Soomaalidu ay ugu lafahantooda qayb weyn ka qaataan. Waxaa sidoo kale ay halkani ku leeyihiin ganacsi kala duwan oo ah mid ay dibadda kaga keenaan maciishadaha kala duwan ay dadka isticmaalaan iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga, kuwaasoo si weyn ugu xiran dalka Itoobiya iyo kan Djibouti lafahantiisaba marka loo eego isku xirka ganacsiga ee waddamada geeska. Waxaa sidoo kale Djibouti xarun ku leh rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo uu madax u yahay Sheikh Axmed Nuur Jimcaale, oo isagu ah milkiilaha Salaam African Bank iyo weliba shirkado kale oo aad u badan oo ku yaala dalkani Jamhuuriyadda Djibouti. Soomaalidu waxay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay hayntoodu yar tahay ee dhibaataysan, iyaga oo sidoo kalena aqalo u dhisa dadka faqriga ee ku nool dalkan Djibouti qaarkood. Waa kan gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo isagu ka warbixinaya howlaha maalgashi iyo weliba ganacsi ee Soomaalidu ay ka wadaan dalkan Djibouti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii aan leeyahay waa madaxweyne sharaf badan, lagu soo dhaweeyey ganacsato badan oo ku soo dhaweeyey dalkan, una sabab ahaa Somali Business Investment in laga furo, oo Sheikh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo Jerman u yahay inaan ka furno halkan magaaladan Djibouti. Muddo dheer ka bacdina waxay maanta maraysaa Soomaalidii iyo ganacsatadii Somali Business Investment oo hor kacay Sheikh Axmed Nuur inay maanta towerka aad aragteen iyo hawsha aragteen ay ka qabteen. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay daadsan yihiin, meel walbana shaqeykaayaan, laakiin Djibouti si gaar aan il ugu haynaa real estate-ka qayb ka yihiin, ganacsiga caadiga ah qayb ka yihiin, xawaaladaha qayb ka yihiin, banking-ka qayb ka yihiin, waxyaalo badan oo kaletana waa soo socdaan. Casumaad kale oo hadda aan ku soo soconaa jirta December 3-deeda oo halkan Carwooyinka aan kaga soo qaybgeli doono, waa shirar badan oo uga soo qayb galnaa oo hadda ugu dambeeyey kii IGAD Forum oo halkan lagu qabtay. Marka markasta waan nimaanaa, waan iska wad qabnaa, waan u hambalyeynaa rugta ganacsiga Djibouti. Howlaha ganacsi iyo maalgashi ee ganacsatada Soomaalida ay ka wadaan caalamka ayaa waxaa ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ganacsi ku leh dalkan Djibouti, kana ganacsada qaybaha kala duwan ee ganacsiga dalka iyo dibadda intaba laga keeno. Mikhail Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Djibouti.